isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka mar labaad ayadan idin leeyahay. Barnaamijka maanta waxaanu ka hadli doonaa ama qodobka ugu horeeya haddii aanu eegno ayaa waxaa la jirtaa waxbarashada waqooyi bari Kenya heerkay gaarsiisan tahay marka ee loo eego gobollada kale ee dalka. Haddii aanu soo qaato xogta laga helay tirakoobkii dalkani Kenya ayaa muujinaysa gobolka waqooyi bari Kenya in waxbarashadiisa ay aad u hooseyso. Intiga qof ama shacabka ku nool waqooyi bari Kenya, shacabka waxbartay ayaa la sheegayaa inay aad u yaryihiin marka loo eego kuwa aan waxbaran. Xogta ka soo baxday waaxda tirakoobka dalkani Kenya iyo sensaska ayaa muujinaysa ismaamulka Mandera waxaa weligood iskuul ama class aan dhex fariisanin 71.7%, taasoo aad dhihi karto dhibaato weyn iyo waxyaabo badan ayay salka ku haysaa. Waxaa sidoo kale ay ka turjumi kartaa waxyaabaha gadaal u dhigay waqooyi bari Kenya dhinaca horumarinta, hogaaminta, siyaasadda iyo sidoo kale caafimaadkaba ayaa la leeyahay waxay salka ku haysaa waxbarasho la'aanta ee gobolka ka jirto. Garissa haddii aan usoo laabto ayaa iyaduna xogta ay muujinaysaa 75.2% ayaa la leeyahay dadka aan waxbararin halkaasi ay gaarsiisan yihiin, waa tiro aad u badan marka loo eego waxbarashada ismaamulka Garissa. Waxay ka turjumaysaa in gobolka waqooyi bari Kenya waxbarasho ama dadkii waxbartay ay aad u yaryihiin marka loo eego gobollada kale. Maxay tahay sababta kaliftay in waqooyi bari Kenya, iyadoo maanta ay Kenya xorriyadeeda haysato ku dhowaad 77 sano, maxay tahay sababta ay waxbarashadeeda ay heerkaasi u gaarsiisan tahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo noqnoqday ma tahay waxbarasho la'aanta ee gobolka ka jirto iyo shacabka ku nool? Ugu dambeyntiina, dhankaasi iyo ismaamulka Wajeer ayaa xogta ay muujinaysaa in 77% ay weligood cagta saarin meel wax lagu baranayo, weligood qalin iyo buug may qaadanin inay u kacaan inay wax bartaan. Su-aasha meesha taaganaya ah, waxbarashada waxaa la leeyahay waa lafdhabarka ilbaxnimada, waa lafdhabarka u dirirka xaqaada, waa lafdhabarka noloshaada. Haddii gobolkani maanta uu ka dambeeyo goboladii kale ee dalka marka loo eego dhinac walba, oo shacabkoodii 88% uu waxbarasho la'aantiisa ay heerkaasi marayso, miyay saxan ahayn in ay gobolka ka sii dambeeyaan? Gobolka waqooyi bari Kenya ayaa la sheegayaa in ugu yaraan 77 sano u dambeysay dalkani uu xorriyad haastay in uu ka dambeeyo gobolada kale ee sida ha ahaato waddooyinka, caafimaadka, xitaa waxaa leeyahay cusbitaal wanaagsan ee gobolka u dhisan ma lahan oo dadka lagu dabiibi karo ama markii ay dhibaatooyin xasaasi ahay dhacdo shacabka deegaankaasi aan lagu dabiibi karin ama aan la geyn karin, lagu daaweyn karin. Waxay iyaduna salka ku haysaa la leeyahay maba fahamsana shacabka muhiimadda ay u leedahay helitaanka adeegyada muhiimka ee dowliga. Waxaa la leeyahay dhibaatadani sida ee waaxda ama kasoo baxday sensaska xogteeda ay muujinayso, waxaa dhibkan kulli keenay inay jirto dad ka naqtay dallaal iyo gobolkii dowladdii iyo gobolkii shacabkooda ayaa jirta dad ka soo jeeda gobolka oo dallaal ka naqtay barnaamijyada ama horumarinta gobolka oo la sheegayo in inta badan dhibka maanta ka taagan gobolka ay salka ku hayso. 10 qof sida ay xogta muujinayso, 10 qof ayaa la leeyahay haddii laga dhex raadiyo meeqa qof ayaa wax baratay ayaa la sheegay in 2 qof bis laga helayo, taasoo aad dhihi karto in gobolka waxbarashadiisa ay tahay mid waxba aan laga qabanin tan iyo markii ay Kenya xorriyadeeda qaadatay. Maxaa keenay dhibkaasi iyadoo maanta la joogo qarnigii 21-aad, iyadoo maanta la joogo dunida ay horumartay dadkuna ay wax barteen, maxaa kalifay in gobolka waqooyi bari Kenya uu dhibaatadani weli kusii sugnaado? Lama joogo jaahiliya waqtigii jaahilka, lama joogo, waxaa la joogaa waqtigii ku tartanka teknolojiyada iyo sidoo kale waxbarashada. Laakiin dhanka qalinka marka loo soo laabto, gobolkan ayaa waxbarashadiisa aad looga celceliyey ayaa la leeyahay, walaac weyn ayaa laga muujiyey. Sidoo kale marka eegtid sida ay uga hadlayaan shacabka reer Kenya qaarkiis ayaa waxay leeyihiin gobolka waqooyi bari Kenya dhibaatada ka taagan ama sida waxbarashadiisa ay aad uga dambeyso
ayaa waxay ceeb ku tahay Kenyaanka ama niraahde dalka Kenya guud ahaantiisa. Maxay tahay sababta shacab Kenyaan ee ku nool gobolka labaad ee uga weyn dalkani Kenya in waxbarashadiisa ay aad u liidato marka loo eego gobolada kale? Sidoo kale waxaan barnaamijka ku sii jirnaa ee Waqooyi Bari Kenya waxbarashadeed iyo heerka ay sii marayso. Waxbarashada sidii aan hore idinku sheegay waa muhiim u ah qof walba oo socdo caalamka ku nool. Waa isha ilbaxnimada ee caalamka, isha nolosha, iyo isha kuwada dhaqanshaha ama iraahde ee horumarinta bulshada iyo sidoo kale waxyaaba aad muhiim uga ah. Laakiin markaan ku soo noqdo Waqooyi Bari Kenya ee gobolka kale, su'aalaha muhiimka ayaa ah Waqooyi Bari Kenya haddii ay waxbarashadeeda halkaasi gaarsiisan tahay, siduu ula tartami karaa qofka kale ee kasoo jeeda gobolada dalka ee Kenya marki ay isugu imaadaan in nin walba uu xaqiisa uu soo dhacsado? Sidee uu ku akhrisan karaa ama uu ku ogaan karaa xaqa uu ku leeyahay dowladda? Sidee uu dowladda uga sheegi karaa in ay ku qaldan tahay tillaabooyinka qaar ay kula kacaan shacabka dalka? Muhiimadda waxay tahay in ay dowladda siiso gobol walbo sida sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka dalkani uu qorayo in qof walbo Kenyaan ku nool gudaha dalkani Kenya inuu xaq u leeyahay in uu barto ama waxbarashadiisa dowladda ay tayeyso sidoo kalena ay maareyso. Maxaa keenay dhibaatooyinka ee maanta ka taagan gobolka Waqooyi Bari Kenya? Inaan hore usii sacnin ayaa waxaan siinayaa mid ka mid ah daawadayaasheenna oo naga soo wacaya qadka telefoonka. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawaa barnaamijka walaal. Hello. Hello. Hello, kusoo dhawaa barnaamijka, magacaagii halka naga soo wacaysid. Cabdisalaan Laf, haye Lafey, barnaamijka daala saacadeed maxaad ka oran lahayd waxbarashada xoogta kasoo baxday sensaska gobolka Waqooyi Bari Kenya? Waxbarashadiisa way ka dambaysaa ama shacabka ku nool gobolkaasi waxaa la leeyahay in 88% aysan waxba baran? Boqolkiiba Soomaalida horta waxaa waaye Kenya kale jaayda ugu dambaynaa. Aad iyo aad. Waxaa ugu dambaynaa mideeda kale horta Soomaali ahaan waaba waxaa waaye Kenya waxaa ugu dambaynaa waqtigii dadka waxay baranayeen ama la baray. Anigu waagaas hore waxaa waaye hadda ilmaha akhris baa laga celin jiray. Waa garti. Oo akhris ilmaha waa laga celin jiray. Marka Kenya kale jaayda ugu dambaynaa inaan Kenya kale jaayda ugu dambaynaa Kenya kale dhulkeeda hadda Muslimi Cumar dhulka hadda Nairobi Arod waa dhulkaas waa hadda laami malee ama horumarkiisaan hadda dhulka aanan jidkeena ugu dambaynaa ama dhulkan ugu dambaynaa. Si fiican. Marka Kenya kale saan ugu dambaynaa waa adagtaba dad maxaa yeelay waqtigii oo dadka waxa gaalaha hadda dhulkaas waxay baranayeen annaga jaayda ugu dambaynaa ma garad? Waa garti. Oo waxbarashadeena hoos ayay hadda ayad moodasha waa laga celin jiray ilmaha asalka laga celin jiray waxbartaan. Laakiin 25-kii ama 30-kii sano u dambeeyay Soomaalida way ilbaxeen oo way ogaayeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Laakiin ilaa maanta 30 sano waa muddo dheer. Waa tahay daawadayaashe daawadeenna oo naga soo wacay Cabdirashiid, naga soo wacay deegaanka Lafey ismaamulka Mandera, ayaa wuxuu leeyahay dhibaatada maanta Soomaalida haysata ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayada ayaa sabab u ah, sababtoo ah Soomaalida markii hore way diidi jireen in la geeyo ardayda ama caruurta in ay wax bartaan. Laakiin su'aasha meesha ka dhalan karto ayaa ah 30-kii sano u dambeysay waa 30 sano, haddii aan iraahdo waa muddo dheer oo waxyaabo badan lagu qabso karo. Dadkii 30 sano ee lasoo dhaafay dhashay ee waxaa la oran karaa maanta inay 30 jir yihiin waxay xaq u lahaayeen ama ay awoodeen in ay wax bartaan. Waana waqti la ilbaxay 30 sano oo soo dhaafnay caalamka oo Soomaalida kow ka tahay waa dad fahmay waxbarashada muhiimadeeda. Laakiin dhibaatada sidoo kale anigu ahaan waan ku raacsanahay in Soomaalida ay iyagu ka gaabiyaan dhanka waxbarashada in caruurtooda la geeyo. Laakiin haddana weli haddii aan barnaamijka weli qodobkayda sii wato ayaa qofka Kenyaanka ah markaa eegtid Kenya marka dhanka shaqaalaysiga dowladda gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa kusoo toosta mararka qaar qaybta uga yar ama saamiga uga yar ee la siiyo, waxayna tahay mararka qaar marka la eego in aysan haysanin waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale in dadka deegaankaasi kasoo jeedo ay badankooda aysan haysanin waxbarasho sida ka muuqato xoogta tirakoobka dalka Kenya oo muujinayso in 88 gobolka Waqooyi Bari Kenya dadka waxbartay ay aad u hooseeyaan.
xitaa la sheegay in 10 qof laba qof bis laga dhaxili karo ama hal qof laga heli karo hadii la baaro maanta oo meeqa qof ah wax baratay la yiraahdo sidee uu qofka reer waqooyi bari Kenya oo waxba baranin uu dawladda uga dhacsan kara xaqiisa sidee waqooyi bari Kenya shacabkeeda ay sidoo kale ku ogaan karaan in waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn oo kala gartaan sidoo kale waxaa muhiim ah maaragtay iska leh muhiimad gaar ah in la siiyo maanta waxa ka jirta gobolka waqooyi bari Kenya amiraahde guud ahaan dalkani Kenya barnaamijka xasilinta BBI oo la sheegay oo hadda ololihii socdo oo la sheegay in la qaybin doono waraaqihiisa iyo sida waxyaabaha ku qoran si dadka ay u fahmaan laakiin sidee ay waqooyi bari Kenya shacabkeeda ku akhrisan karaan ama ay ku ogaan karaan muhiimadda meeshaasi ku jirto haddii ayba waxbarashadooda halkaasi gaarsiisan tahay aad u liidato ama niraahde aysanba weligood iskuul aadin sidoo kale waxaa muhiim ah in la isweydiiyo maxay tahay ama iyo sabab u ah in waqooyi bari Kenya ay dadkeedu waxba aan baranin marka loo eego gobolada kale ilaa haddaan oo horumarsan ka faa'iideystay dowlad wadaajinta ka faa'iideysay caafimaadka iyo sidoo kale waxaa la leeyahay in dhibaatada maanta taagan sida macalin la'aanta ay salka ku hayso dhibaatooyinka waxbarasho la'aanta ee gobolka xadigiisa uu xargaha goostay waxaa loo malaynayay in Soomaalida ay dhanka waxbarashada ku iitaal roonaatay 20-kii sano u dambeysay laakiin xoogta ka soo baxday census ama tirakoobka ayaa waxaa la oran karaa sidii loo malaynayay ma ahan balse waxyaabo badan oo naga daahsoon ayaa jirta aniraahde gobolka waqooyi bari Kenya in waxbarashadiisa ama shacabka deegaanadaasi ay weli iska yihiin dad ku sugan deegaanadooda ama tuulooyinkooda oo aan weligood qalin iyo buuq qaadanin oo waxba baranin ama aan fahamsanayn muhiimadda ay leedahay waxbarashada ee maanta caalamka ka jirto waxyaabaha ama muhiimadda waxbarashada ayaa waxaa ka mid ah la tartanka gobolada kale ee dalkani Kenya iyadoo weliba gobolka waqooyi bari Kenya lagu sheego inuu yahay ama gobolka labaad ee uga fakhrisan dalkani Kenya marka laga soo tago gobolka Turkana oo isna marka la eego waxbarashadiisa ay aad u liidato dadkani dhamaan waxay ka wada sugan yihiin waa dad xoolo dhaqata ah reer guuraa ah balse Soomaalidu waxay jirtaa buug laga qoray ee ugu yaraan iraahde 60 sano ka hor oo la sheegay in Soomaalida ay ula dhaqanto dadka hadba sida ay ku aragto buugasi oo maalin hore intiisa badan qoraalkiisa uu soo baxay ayaa muujinayay in Soomaalidu markii ay magaalada imaato ay u dhaqanto sida dad reer magaal ah balse markii ay baadiyaha aadana ay u dhaqdaan sida baadiyaha inagu oo intaasoo nagula sheegay qualities ama iraahde sifooyinka noocaas aan ugula sheegay haddana waxa muuqata weli in aanu ka dambeyno dhanka waxbarashada ee gobolada kale barnaamijka waxaanu xusid ama fursad siinaya daawadayaasheena inay ka soo qayb qaataan iyagoo aragtidooda ka dhiibanayo waxyaabaha sababay ama xogtani soo baxday muujinayso in shacabka reer waqooyi bari Kenya ay aad u hooseeyaan marka la eego waxbarashadooda maxaa keenay dhibaatooyinkani maxaa u sababa maxaan kula tartami karnaa gobol ahaan gobolada kale ee dalka sidee aanu ku qaadan karnaa ama in iraahde aanu la Kenyaanka kale sidee aan jagooyinka shaqo iyo jagooyin siyaasadeed iyo sidoo kale kaalin noocee ah ayaan ka qaadan karnaa muhiimadda dalka iyo wada dhiska gobolka waqooyi bari Kenya wuxuu leeyahay khayraad badan oo la sheego in ay ka soo baxaan sida xoolaha ee geela ariga iyo lo'da gobolkaasi oo intiisa badan ah gobol aan roobkiisa uu aad u gaabiyo maxaa muhiimad waa sida shacabkani dhibaateysan ee gobolkaasi ay dawladdu wax uga qaban kartaa halkee wax laga fududeyn karaa iyo sidoo kale waxaa jirta noocyadan oo kale markii ay dhacaan gobolada Sanwaan gagan dawladda waxay la timaataa qorshooyin lagu horumarinayo nolosha shacabka deegaanada noocaas ee aridka loo yaqaano ama dhulka angaga ah oo waxba ka soo bixin in qorsho nooc kale sidoo kale wax soo saarkooda suuq looga raadiyo gobolka waqooyi bari Kenya xoolaha ayuu ku caanbaxay waxaana muhiim u ah la leeyahay in fursad la siiyo si xoolahoodaas warshado hilibka dhaliyo looga dhiso hadii aan siiyo mid ka mid ah daawadayaasheena naam assalaamu alaykum ku soo dhawow barnaamijka magacaadi halka naga soo wiciisid
Hello. Sasa. Poa. Naendelea aje? Naam, unanipigia kutoka wapi? Oh, mimi. Naam, hii ni televisheni ya RTN. Oh, aha. Naam, inazungumzia mambo kuhusu kaskazini mashariki. Tunazungumzia mambo kuhusiana na masomo. Mambo na? Masomo. Mm-hmm. Kwa hivyo unaelewa Kisomali? Poa. Ah, sitambui vile. Aya. Kwa, tunashukuru kwa kutupigia, santi. Aha. Naam. Kasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasheena oo ka qayb qaadanay barnaamijka balse uma suurtagelin inuu fahmo hadafka iyo mawduuca barnaamijkeena iyo sidoo kale nuxur kaba. Barnaamijka waa Waqooyi Bari Kenya. Halo Waqooyi Bari Kenya, waxaanu weli ku guda jirnaa xogtii ka soo baxday census ama yiraahdee tira koobka. Wuxuu ka hadlayaa in Waqooyi Bari Kenya 88% shacabkeeda aysan wax baran. Su'aasheenu ayaa maxay tahay sababtu aan uga dambeyno deegaanada ama gobolada kale ee dalka? Waxaa jirtay hadal wax yar oo igala soo dhex galay mid ka mid ah daawadayaasheena oo aanu doonayay inaan wax yar sharaxaad ka bixiyo. Gobolka Waqooyi Bari Kenya sidaan adin sheegay wuxuu caan ku yahay xoolaha ariga iyo sidoo kale geela lo'da. Muhiimadda dowladaha kale ay siiyaan gobolada noocaasi ayaa in warshadooyin loo dhiso si xoolaha halkaasi dadka danyarta ama dadka xoolaleyda ay halkaasi u geeyaan looga iibsado ay dhaqaale uga helaan si warshadahaasi ay hilibka uga hagaajiyaan oo sidoo kale loo dhoofiyo dalka dibadiisa iyo sidoo kale la geeyo gobolada kale ee dalka si ay dadka deegaanada ama gobolkaasi dhanka dhaqaale ahaan ay wax uga tarto. Marka loo soo laabto dhanka dhaqaale ahaan, gobolka Waqooyi Bari Kenya dhaqaalihiisa waa mid aad u liito, waa mid marka loo eego gobolada kale la oran karo inaysan waxba ka soo bixin ama wax buuran aysan ka jirin. Dhinac ama dhibaatooyinka noocan iyo kale oo maanta xitaa shacabki aysan ogeyn maxaa muhiim u ah, maxay uga baahan yihiin dowladdooda, maxaa xal u ah dhibaatooyinka iyagu haasto maanta, ayaa waxay salka ku haysa ama la oran karaa in waxbarasho la'aanta ay tahay. Qofka hadduusan waxba baranin, waxaa dhibaato ah inuu kala fahmo wuxuu xaq u leeyahay iyo xaqa uu ku leeyahay dowladdiisa, iyo sidoo kale inuu la yimaado qorshe isagu uu ku maarayn karo noloshiisa si uu uga baxo dhibaatooyinka iyo marxaladooyinka uu isagu mar waliba ku soo noqnoqdo. Waxaa la yiraahdaa ama qur-aanka lagu sheegaa, qowmiyad haddii iyadu aan isbedelin Ilaahayna ma bedelayo. Soomaalidu gobolka Waqooyi Bari Kenya waxbarashadeeda halkaasi miyay ku sii sugnaan doontaa hadda iyadoo la joogo 57 sano? Haddii aan iraahdo ugu yaraan 20 sano, dhibaatooyin ayay ku jirtay Waqooyi Bari Kenya markii uu xilka hayay madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya uu geeriyooday ee Daniel Arap Moi, kadib markii dhibaatooyin kala duwan uu u geystay Soomaalida, khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya markii ay doonayeen in ay ku biiraan Soomaali weyn hadafkii la dhihi jiray ama mashruucii la oran jiray Soomaali weyn. Marka laga soo tago, Mooyi 24 sano ayuu maamulayay dalkani, laakiin waxaa laga taagan yahay ilaa waqtigaasi niraahde ku dhawaad 30 sano, maxaa waxba aan uga qabsoomin Soomaalida ilaa haddani waxbarashadeeda oo la sheegayay. Marka eegtid sanadkii 2014, xoog soo baxda ayaa muujinaysay in jaamacadaha ay buux dhaafiyeen arday Soomaaliyeed oo waxbaranayo, laakiin xoogtani hadda census-ka ah ayaa haddana waxay muujinaysaa in weli halkii aan iska filanaynin ama isku malaynaynin inaanu weli gaarin. Barnaamijka waa Halo Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijka waxaad ka soo waci kartaa nambarka shaashada idinka muuqdo, idinkoo ka qayb qaadanayo barnaamijka oo aragtidiina ka dhiibanayo maxay tahay dhibaatooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya maanta haysto, maxay tahay dhibaatada gobolka Waqooyi Bari Kenya ay waxbarashadu uga dambeyso, iyo sidoo kale sidee aan ku ogaani karnaa in dhibkeenna aan dowladda u bandhigno, sidee aan qorsha aan ku maarayno ku horumarino gobolkeenna aanu dowladda uga bandhigi karnaa, sidoo kale inagu naftinkeed hal abuur uga noqon karnaa horumarinta bulshadeena iyo sidoo kale deegaanadeena.